Waddanka Mareykanka ayaa dhoolo tus military ka sameeynaaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Halkaasii oo ay sheegayaan in shan markab oo kuwa dirirta caasida oo kale qaada nuclearka ay ku soo xidheen. Waxa intaas dheer diyaaradaha waaweyn ee Mareykanka ayaa ku sii qulqulaya airportka magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi. Tanina waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisad nabadgelyo darro ay ka aloosan tahay badcas. Dhoolatuska kan oo ay ka qayb gelayaan in ka badan 20 waddan oo reer galbeedka u badani faa'iido intee leeg ayuu u leeyahay Soomaaliland. Maxayse ku soo kordhin kartaa difaaca suudimaha iyo calanka tawxiid kale degista Mareykanka ee dekedda Berbera? Warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa. Waddanka Mareykanka ayaa dhoolatus ballaaran ku sameyn doona dhowaan magaalada Berbera ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taala. Iyada oo hore ay Soomaaliland iyo Mareykanku ugu heshiiyeen inuu dekedda tan ka sameysto fariisin ciidan, ayaa arintaasi ay dib u dhacday sida oo kalena dhoolatuska ah ayaa hore loo shaaciyay hase yeeshee. Waxa uu ku soo beegmayaa waqtiga kan iyada oo xiisad nabadgelyo darro ay ka taagan tahay marinbiyoodka badcas. Mareykanka ayaa dhowaan danayntiisa magaalada Berbera ay xoogaysatay, waxaana ku soo xidhay sida ay la wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaha loo xaqiijiyeen. Shan markab oo waaweyn kuwaasi oo ay ka mid yihiin noocyada xambaaraha nuclearka iyo sida oo kale maraakiibta dirirta, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa waaweyn ee ciidamada daadgureeya ayaana ku soo durduraya airportka magaalada Berbera oo ah mid aad u dheer. Waxa iyaduna halkani ka socotay shaqo culus oo ku aadan dhammaystirka fariisinka iyo sida oo kale deked gaar oo ay isticmaali doonaan Mareykanka. Heshiiska Washington iyo Hargeysa u dhexeeya oo u muuqda mid hana qaaday ayaa waqtigan xaadirka ah midhadhalkiisii la arkaya, iyada oo Mareykanka iyo Soomaaliland ay si weyn isugu dhowaadeen danaha siyaasadeed ee ay caalamka ka leeyihiinna si wada jir ah u wada qaaday. Mareykanka ayaa dhowaan waxa uu soo saaray aqalkiisa Kongareysku in wax laga bedelo wada shaqaynta Soomaaliland iyo waddankaasi, taasi oo dhinaca aqoonsiga Soomaaliland laga taageeri doono calankeeduna dhowaan uu ka baban doono sida ay doonayaan hadday noqoto xarunta qaramada midoobay. Arintani oo Soomaaliland waxtar u leh ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ku soo biiray abaabulka iyo diyaargarowga cusub ee dhoolatuska Mareykanka uu ka sameynayo dekedda Berbera ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taala, taasi oo quwadaha caalamku ay u wada hunguri qabaan waqti xaadirkan. Dhoolatuska waddanka Mareykanka oo ay ka qayb gelayaan in ka badan 20 waddan oo reer galbeed u badani ayaa Soomaaliland sumcad ballaaran u soo jiidi doona. Waddanka Soomaaliya oo qayb ka ahaa ayaa ila wareedyadu waxa ay sheegayaan in dhoolatuskan laga saaray maadaama uu Soomaaliland aan laga ogolayn. Calanka Soomaaliya iyo sida oo kale ciidamo ka socda arintaasi oo mar hore muran iyo ismaandhaaf dhalisay ayaa waqtigan xaadirka ah xal laga gaaray, waxaana saanada military ee waddanka Mareykanka Soomaaliland faa'iido kale u leedahay in ciidamo si gaara u tababaran oo tayo leh uu ka qayb qaato dhismahooda, iyo sida oo kale in saanada tani ay ciidamada Soomaaliland u isticmaalaan soo xulista suuhdimaha iyo ilaalinta nabadgelyada oo ah tan Mareykanka keentay Berbera. Faa'iidooyinka uu dhoolatuskani u leeyahay Soomaaliland haddii dhinac kale laga eego waddamada caalamka ee ka soo qayb gelaya iyo sida oo kale warbaahinta caalamka ah oo si weyn indhaha u siin doonta magaalada Berbera ee Soomaaliland, ayaa waxa ay keeni doontaa in hadalhaynta waddankan 32 sannadood aqoonsiga u xusul duubayay ay adduunka isaga gudubto. Taasina waxa ay keeni doontaa daneeyayaal siyaasadeed oo cusub iyo sida oo kale sumcadda Soomaaliland oo kor u kacda. Waa markii ugu horreysay ee maraakiibta badda quusta sida oo kalena xambaaraha nuclearka ay ku soo xidhaan dekedda Berbera. Heshiiska Mareykanka iyo Soomaaliland dhex maray ayaa waxa uu horseedi doonaa inay aqoonsi caalamiya jamhuuriyaddu ka hesho caalamka intiisa kale. Marka la eego sida Soomaaliland iyo Mareykanka u wada jaanqaadayo heshiiskoodu iyo saldhigga ciidan ee waqtiga dhammaaday, howlgallada uu Mareykanku ka fulin doono badda cas oo dan weyni waqtigan xaadirka ah ugu jirto ayaana suurtagelinaya damac kasta oo ay Soomaaliland leedahay oo adduunka iyo awoodaha caalamku ay ku khasban yihiin.